qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka gobolka saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa si adag u cambaareeyey deegaamin cusub oo ka bilaabmatay deegaanka ceelgardi oo ay hore uga dhaceen shaqaaqo iyo isku dhac laba beelood taasi oo heshiis laga gaadhay xilligii uu talada dalka hayay madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaanay odayaashani baaq u direen madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo hay-adaha ammaanka iyagoo ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatada halkaasi ka soo socota oo sababi karta nabadgelyo darro hor leh oo saamaysa qaranka somalilan waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi maanta halkan waxaan ugu baxay inaan ka hadlo waxyaabaha cajiibka ee soo baxay ciidankaan la soo baxay ee warqadda hoosta ku haysta muusena ku ogol yahay oo ah in dadka la boobo oo weliba ciise muuse la boobo inaan ka qanno abtiga u nahay ee inanta naga qabaa wuxuu nagu hayaa farabaas waxaanu leenahay maanta haddaanay dowladdu soo gaadhin berbera oo dhulkaa wax laga qabanin wixii dhaca shaqo kuma lihin anagu hadhow baa la odhan doonaa odayaal soo ururiya hadhow baa la odhan doonaa yaa wax sameeyey iminkaba inanka ahinbaa qoriga u sita halkanoo ciise muuse dhammaan ay leeyihiin yuu maanta la qaaday dadkii la xidhee samaystay oo sharcigii loo sameeyey hore wuu jiiday isagaa ka madaxweynaha isagaa wasiira daakhiliya isagaa wasiirkii amnigaa isagaa meel kastabaa waxaanu leenahay muusow de haddaanad qabanaynin wixii qalad ee dhaca maad meesha u dhiibtid isaga muusow waxaanu ku leenahay inankaasu wuxuu ku hayaa magaalada berbera faruhu la soo galay hadduu kala bixi waayo dee waanu isnaqaanaa soomaaliya waa istaqaanaa waxa dhici doona nabaddu intay joogto yaa la wanaagsan yahay nabadii intay joogto yaa nimba laba leeg yahay marka waxaanu leenahay dowladday madaxweynahow ninka baarlamaanka haystoow ninka guddida wakiilada uu madaxda ow waxaanu leenahay qaldiyadda berbera taalla waxyaalo badan baa yaallaha la soo gaadho arrintaaga ceel garde ee inaa uu ka talinayo wasiirka daakhiliga oo idin reer baanahay waa marlabaadkii meesha layada bahdoonna isagaa yidhi xasan daahir yaa degaya halkan meel aanay shaqo ku lahayn ninkaas waxa weeye nin nabadda somalilan doonaya inuu burburiyo waa dhulkii la degaameeyey weyaan xilligii siilaayo ee laysku qabsaday ee laysku dilay markii la sameeyey weligeedna magaaxyaro xitaa maalin shaah lagu shubo lagama samaynin ceelkaasay ahaan jirtay danta guud ee xoolo ka cabaan bay ahaan jirtay sidaa marka tahay adeer dhulboob deg dega oo gacan dhaafa uu madaxweynaha siilaayo dabada ka riixayo ayay arrintaasi ahayd may suurto gelinta ciddii waday umay suurto gelintay dadka dhulka lahaade waa laysku qabsaday waa la joojiyey sidaa markay tahay anigu waxaan ku jiray guddidii hawshaa u xil saarnayd berbera waraaqaan lanoo qoray dowladda waxaanu shuruud la galnay meesha ayaa ka mas-uula mas-uuladda ayaa qaadaya meeshaa wax laga sameeyey la dhisay ee sharci darrada lagu dhisay ee dembiga ee gacandhaafka lagu sameeyey yaa meeshaa ka mas-uula oo damaanad qaadaya ilaa annaga waxaa lana leedihiin meeshii ha teginoo waxa ka dhacase dhibaata ka dhacase damaanadda waxaa qaaday horta xukuumaddaa qaatay waraaqay noo qoreen waraaqay gacantan ku hayno annaga hayno inaan meeshaa wax dambe laga qaban karin dhisna laga samayn karin tallaabo dambena laga qaadi karin dowladda qaatay damaanadda waraaqihiina waanu haysanaa taasi saasay ahayd annagu meesha la yidhaho ceel gardi ayaanu ka hadlaynaa berigii hore nimanka lagu xidhxidhay meeshaasaanu ka hadlaynaa waxa weeye meeshaasi qoraal bay leeday qoraalkana waanu u keeni doonaa dowladda iminka maanta gacanta kuma haynoo wuu naga maqay ninkii ayay qoraalkay leeday waxa weeye meeshaa habar jeclo waa daaqsin waa daaq degaan kama aha
بربره ركبها حبتي إذا ركبها صوبات قرن ناس أسوأ حوية قرع يسموه وحلا قال لي سر رأليك منين وحوية لك دونا يين ودستو يا ده وحوية ها أقول هذا ماشي سر ودستو عينا بعض ودستو بيا ليه أقول يبانت لا يما أقوله صوبات قرن نقول ما ماشي سوتشو قالوا دكان كي جاي داقسي كنا داق ولا نقول كوا وكان حياة ضدك صوبات قرن داق مو يين دكان كبا وقولين بير كبا وقولين قولي لقى دي سر كبا وقولين وحانو لين هاي تارين كاهين باك الضبيا لما كيلا صوح الحلي سقا سيدا يي وحدونا يي نودات كا يسكد له ما دحوينا وحانو لين هاي صاحب كاد يي وحدونا يي نسكد له دات كاما ديقان كان عصب إلا قبل أبا أيو حيب تبير براء إبارقة إعيل قردي إحنا إهار الله يسكو له يي إن باطبا يكن عضي إن كوح الحلي هاي إن مردن بل أرين تاف الفرق ليو حيب تا ديقان ميس لماذا لو سمعوا بوغلين اي مكان رجل لو صار لغاسي داي اي مكان وحولنا اين كاين قبل يردن توس كاب ودو لغاشوش ديغانكا ايركتي وهرو غد اي هشيش لغول هشي انا داخسين وين ديغان لغادي مالتا يلو اود لغوسي داي رجل هوري لا صوحي لغوسوحي ميسا وحالي حكومته يديغانك ee dowladda hoose iyaga mas'uuliyad dale hal laga daymano ogolaan inuu waxaan u ogolahay maaha Soomaadgal waska horkeen beel dhexdeed iyo deegaan cusub oo la bilaabayo ya waraahan leey hal laga daayay dadka rabashka Ahmed Saciid Maxamed Horeal TV magaalada Barbara.